وصل بيرة فورا القيحان قيلا قرنايا فورا لا في لقى قتلي قدرنه سياله فقم بها في لقى قتلي قورس الصادقان ما نجي بدي الله يقرشا الله يبقى لكونه kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janaalkan Shabeellaha TV ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub daawade hadii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janaalkan waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe saarato furatan gambaleelka si ay ku barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan ku soo baahiyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortagay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland wuxuuna markii ugu horeysay ka hadlay safarka la sheegay inuu farmaajo ku imaanayo Hargeysa madaxweynaha ayaa sheegay inuusan marnaba ogoleen inuu madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku yimaado caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Muuse Biixi ayaa si adag ugu hor yimid safarkaasi la sheegay inuu farmaajo ku imaanayo Hargeysa isagoo ku sheegay wax aan la aqbali karin inuu farmaajo yimaado Soomaaliland isagoo sheeganaya madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale xusay in hadallada safarkaasi ay yihiin arrimo dhaawac u sii geysanaya wada hadallada muddo badan hakadka ku jiray ee dhawaan uu gogol xaarkeeda lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed madaxweynaha ayaa waxa kale uu soo dhaweeyay raaligelinta uu dhawaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyay xasuuqii dawladda gacanka ay ku qaaday Soomaaliland isagoo arintaasi ku sheegay mid kadis ku noqotay oo uusan filanaynin bisha 13keedii ayaa waxa dhacday arin aan la filayn oo ahayd kadis in farmaajo uu bixiyay raaligelin duqeyntii Soomaaliland loo geystay Xasan Sheekhba mar ayuu si dul maray arinta ka dhacday Soomaaliland laakiin farmaajo waa madaxweynihii ugu horeeyay ee raaligelin ka bixiya waana ka aqbalnay ayuu yiri madaxweyne Biixi laakiin ma aqbali karno inuu farmaajo yimaado Hargeysa bal daawade nala daawo khudbada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadal hayta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Soomaaliland Hargeysa imanaya horta waa hadal hayn laakiin hadal haynta waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi talaabada wanaagsan uu qaaday markuu yiri raaligelin bam laakiin wuxuu ku dayay markuu yiri waan imanaya Hargeysa oo siyaabo ku imanaya la suuqiyay siyaabo ku imanaya xeerarka caalamiga ah urfiga dawliga ah aqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dawladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxa soo dambiya galeen ayaa dadku waxa u geystay waliba oranaya anigoo madaxweynaha gobolada soo siyaaranaya soo ma hawaan imanaya macna soo wada soo inta maaha oo taanayno aqbalayna ma waad ku maasan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan daawade hadii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janaalkan waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad saarato furatan gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan ku soo baahiyo mahadsanid